مدشة سمت بيحين تكون فرقة البيض وشرجرة يتكو قبتي مجالة مقدشة يا وحي كان لان حالدها كتاجن سدح ده قبل اي كون فرقة البيض وحي شيغان يروب ككد اي بكل شوية لده سي باي اي سامين حوغن اي كوية شين دادك الشعب كاها يكون الهالكاس يغونا تلمامي ان داد راي ده يكو غيريو دين روبك دادتك وطا اي مالمي ودن بي كد اي قيبة كميدا ديغانا ده كون فرقة البيض وحي سيدو كلا اي شيغان حيلغان دادك رير كون فرقة البيض اي وباهين غرغار بني آدنمو ما دام ay ku dhufteen daadad roobota ayna ka gaabisay dawladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale ay soo saareen baaqaaso ku wajahan dawladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ganacsatada dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool gudaha dalkii dibadiisa inay gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah la soo gaaraan dadka ku nool saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Waliba Shabeelada Hoose ee saameynta toban imida togan bay ku reebatay roob ka maalmihii ugu dambeeyay ka daayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed maan bay dhaw haafidoosha meel dahin mal argow yani roobkiya yani shaqbada dadkiya wada amami borbaleen qulsa ka teegin een sida gobolka Shabeelada saas oo kaloo yeena daadidkaas saasan saameeyeen wubi mare xaalad aad in hayna ka jirta bakool saas oo kale waajid xudur banaha yani dhibaatooyin jiray argaasan marka een borbaleenkaas kaas ah oo xalista ah oo dhibaatooyin badan ka dhaladaas sida caafimaad daro sida macnaha yani een dadku maalin weliba dhimadohay een nolol xumo marka intaas oo dhan way buu aha wal id yani shaq badan een mucjisun aw ilaahay insha Allahu way ba kabar yaane ha oni ulaasku ilaahay noo qaada ilaahay gargaarshay degdeg ah ilaahay niinsheeno oo roobkun walaa noo yaraado ilaahay ku toogan maalin walba buu xal helaya meed horle oo ama cunug yar ah ama qof weyn ah marka mid masiibo binaadimo noocaas oo kale wax hor noo soo maray ma aha marka waxa gaawi xilibanadii oo deegaanka ka soo jeedi waxa kaalintooda meesha ka maqan ganacsatadii waxa kaalintoodii maqan tahay culimaa u diinki dhammaan cid kasto shaqo ku leh oo gacan ka geysan karta waxaan ka codsanaynaa in oo akoon la furo runtii deegaanka Baraawe saaki waxaa laga soo sheegay in Baroodo oo buur soo dhalaashay ay dad masaakiin ah oo hoy heysanin oo meel cidla deganay oo markii horeba oo deegaan la'aan ahay yaa waxa u galay dhiiqadii marka rafaad inteeda la agwaa roobkan waa roob waa cusub yahay koob ilaa ma joogo waa digniinahan waa ka war heysan marka waxa kaalintoodii maqan qurbi joogta kasoo jeeda Koonfur Galbeed runtii waxaan codsanaynaa in oo nin walba oo gacan ka geysan kara inuu gacan ka geysto maxamuud macalin gudoomiyaha maxaa la yiraahdaa hay'adda maaraynta masiibooyinka si uu gurmad degdeg ah ula gaaraan dawladda federaalka guud ahaan meel lagu kala harmo laha shacabku waa shacab Soomaaliyeed gurmadkuna deegaankan annaga ka soo wada jeedna marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhamaan wada gaarsiino fariinteena si guudna ay u gaarto deegaanadaas waliba gobolada kale gurmadka badanaa inta badanba waxa waa dhibaatada markii ay ka dhacdo waa lala gaaraa marka waxaan rajaynaynaa tanna jawaabta inay noqoto in si degdeg loo gaaro way kala siisay la dawladda federaalka waa in sheegay in si degdeg ah ku gurmato dadkaas masiibadaas ay ka dhigtay reer Koonfur Galbeed wasaarad arrimaha gudaha gudoomiyaha masiibooyinka ninka la leeyahay si degdeg ah jaaliyadda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay walaalahood usoo gurmadaan ganacsatada ku nool magaalada Baydhabo ee culimada u diinkan ayagana waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah akoo inay u furaan oo dadka walaalahooda wax loogu soo rido marka taas dawladda ma in ka baaqanayo in gargaar degdeg ah Koonfur Galbeed ka wajahan iyo la deerta dadka Koonfur Galbeed oo deegaanka ka nool oo haddii ma aragnay ka dhaqdhaqaaqooyan oo shacabkana haddii ma aragnay hormuudin ahayn iyona may codsadaana in nidaamka hadiyo ruugan walka bedelaan adduunka la hadalan ummadda Soomaaliya la hadalan si dadkan gargaaran halan gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Dr. Ibrahim Macalin Nuuro ayaa gabagabadii goobta ka hadlay isagoona ugu baaqay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in ay u istaagaan caawinta dadkaasi anigu ka hadalo afka madal samata bixinta Koonfur Galbeed in ma aragnayda account la suubi unun wali diyaar ana wali tabartaan ayni qaadan dadkan sadaha tan baraaruji hayniya in wacyi giliyana sida ilanka qiib qaadan fadi laakiin wali la faday lan baahnya
dad aamin ah la kala soooni oo la soo wada koran in maaragna hasaartan account la suubi unoona garabkiin nagano dad ka saas linka gurmada wali kala meel kalka kooyno khairo laakin tan horto una iska talinayna saas hal suubey ganacsada sigaar wala in lana in isheel gaaman jidki xamar in bay dhaw maadama gooy un aragay dhibaatada ee idan adagda wali siinka baagane in maaragna account kas la suubi gayla dhaant dad ka dhongno maaragna lam meel isdeersi koron la deersi fariintu la suubada deersi wali kala oo arimaha siyaasadda warshiyal badan jiraan riida maaragna ka hadal doon laakin geek wali inteegna oo nasku koynay afka madala samad beent koofurka beedna kaga doowayne in dad ka walaaladaan ee dhibaatoodun daadad ka saameeyaan lan gurmada la kala qayb gaadan eedan ku hogno ilaahay wali ku tuugane insha allah in maaragna roob khair gaba nasi roob kana naga roob khair gaba oo baahadan iyo rabitaankan iyo maaragna lay ka filan in ilaahay ku wal oo ilaahay in ku wal roob masiibe wali masiibe haani dhi haan hata dhiyan lay in ilaahay noo karo masiibe kan dhin roob khair gaba in maaragna deegaanada koofur galbeed ee guud ahaan muslimiin meel ka suroon in ilaahay si عبد الفتاح منور باين تدلسن مقدشة. shirkada duulimaadka casriga ah ee Dalo Ireland waxay idii soo kordhisay adeeg cusub kaas oo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga si aad u hesho adeegan fadlan kala soo dag App Store ama Play Store kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidka kana raayso inaad waqti badan ku bixiso inaad hesho tigid diyaaradeed maantaba isticmaal adeega cusub ee Dalo Ireland kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uu san waqti badan uga bixin marka aad rukumato adeega cusub ee Dalo Ireland waxaad helaysaa qiimo dhimis sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeega Wafi ama EFC Plus adigoo aan u baahan inaad tagto xafiiska Dalo Ireland hadii aad u baahato macluumaad dheeri ah fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda